ninkii dhibaato ay geysteen halkaas uu iska leexsanay wax laali wuxuu war u haya ma jirtay wuxuu dalka leeyimina magaalada Hargeysa waxa ka dhacday dhacdo argagaxde isla markaana aad u naxdin badan xanuun badan waxa ka dhacday hooyo wiilkeedii geysay isbitaal kamid ah kuwa ku yaala magaalada Hargeysa si ay u xalaalayso ama ay u guddo balse isbitaalkii markay hooyadii geysay ilmaheedii yaraa waxa uu isbitaalkii gabi ahaanba ka jaray qayb kamid ah xubinta taranka ee ragga ilmaha hadda qayb kamid ah xubintiisii waxa ka jaray isbitaalkii sida ay hooyadan sheegtay hadda ilmaha xaaladiisu waxa ay tahay mid aad u daran oo xanuun badan iska daa xanuunka haya dartii xataa ma haysto meel uu ka kaajo dhacdadan ilmaha waxa ku sameeyay isbitaalkaasi xalaalaynayay ama gudayay waxaa sidan ka warramaysa hooyo Xaliimo oo ah hooyada dhashay wiilkan dhibaatada intaa leeg uu ku sababay isbitaalka loo geeyey ama dhakhtarka markii hore gudayay wiilka hooyadan ama maamadan wiilkan dhashay xubintii taranka qayb ka mid ah laga jaray iyadoo laftigeedu waxay sheegtay in aanay seexanin waayadanba tan iyo intii ay dhibaatada ku dhacday wiilkeeda ay isbitaalka geysay waxaan ahay hooyo islaamo dee dhibaato aad iyo aad u culus ku dhacday waxay kaga dhacday inay yaroo aan xalaalaynayay ayaa nin farmasi bilaa sharci ah haystay xalaalayay hadduu i xalaalayayna wuxuu xubintii taranka oo dhan buu jaray mashiinkii ku jaray hadduu ku jarana dhibaatada igu dhacday waxa laalay wuxuu igala qabtay ma jirto ilmihii tarankiisi ma jiro caafimaadkiisi ma jiro meeshuu ka kaajay wuu sawday hadduu aad imka hinduu xoogaa ayuu dhibaatada qabaa anuunba la baala dhacaya meel kasta waan maray meesha waanu tagay meel aan mari ma jirto wasaaradda caafimaadkuna waxa laalay waxay dhibaatada iga qabatay ama ay ka war haysaan mid ma jiro farmasiga bilaa sharcigu haystaa haddaba daawada sida ay hooyo Xaliima sheegtay maha markii koowaad ee isla isbitaalkani uu geysto fal noocan oo kala balse sida ay hooyadu afkeeda ka sheegayso waxa uu isbitaalkani mar horeba u geystay wiil loo geeyey oo lagu yidhi xalaale inuu ka jaro qayb ka mid ah xubintii taranka ee ragga xataa in yaroo kale dhibaato u geysto kayga deekay ka daran yahay ayaa xaafada jooga dadna dhibaatada ay ugu dhacday waxaan ka codsanay walaalahayga muslimiinta halka soo joogaan in dhibaatada laga caawiyo ilmaha dhakhtar lay geeyo dowladdu kama war haysa dhibaatooyinka igu dhacay ilmaha dhana xubinta taranka ugu gaantay baan haystaa cid warka haysaana ma jirto anuba la daala dhacaya marka waxaan ka codsanay muslimiinta halka soo joogaan inay ilmaha dhakhtar dibadda walba waxa lagu dhalka waxba laga qaba qaban karo xusan dig lagu qalay warqadii dhakhtar ku soo cadeeyna wata warqadii dhakhtar ku soo cadeeyna wata waxa laalay wax dalka laga qaban karo ma jiro dalka dibadda sameeyaan dalka dibadda sameeyaan dalka gudiisa waxba laga qaban karo waxa laalay warqadii dhakhtar ku cadeey wata gudiga dhakhtar ku soo cadeeyay ma aha inuu taran lahayn waxba lahayn laakiin dalka dibadda sadii laga kaadada ku taagan laga soo deyn waana waxa ku deeyay waan waayay hooyada yaraan ninkii dhibaatada ay geysteen halkaas uu iska leexsanay wax laali wuxuu war u hayaa ma jirtay wuxuu dalka leeyimina marka muslimiinta ka codsanay in ilmaha waxa ku dhiga socaawe waxa dhibaatada ku dhacday marka waxaan ka codsanay wasaaradda caafimaadka inay iga ugu caawiso in ninka talaabo sharciga waafaqsan ka qaado iyadoo la muslimiin iyada dadkii muwaadiniinta u haysa waxaan ku dhixin kii wasaaradda caafimaadka dadka bilaa sharciga waxaan ku dhigay dhacday siinaya irbad sulu ku yiraya waxaan ku dhignaa amkiyo farsamayn buu xubintii taranka ku jiray mashiinka ku gooy ta farax baa laga farmasi gal nur buu haystaa isteeda isku ku yaala waa la wada garanay oo loobi ida ka qarsoon tan ma jirto ilmaha yar dhibaatada ku dhacday waxaan ku dawladda waxay gala qabato ilmiga waxaan haystaa waxaan ku maalaana dhintaa waxaan ku dhibaato aad iyo aad u weyn bay haystaa ilmiga kaadida inta ku taagan xaalada waxna haystaa waa taa xubintii taranka markuu jiray hargiga awday kaadidi waxaan ku taagantay marka xaalada aad culus bay haystaa